xalayto abaara afartii ama waa ku dhawaadkii salaada fajar ku dhawaadkeedii waxaa dhacday dhacdo aada u foolxun in ciidan guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani yimaado in ay halkaa ku fiririqleeyaan in ciidanka ilaalinaya murashaxa iyo ciidanka meesha yimi ay xabado isweydaarsadaan. Warkaasi waa waxba kama jiraan. Murashaxu hooygiisii iyo gurigiisii buu degayay, marka waxba kama jiraan. Waa dacaayadda ay faafinayso xukuumadda kulmiye. Iyadoo saacadihii u dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayeen isla markaana si weyn baraha bulshada loogu qaada dhigayay in ciidamo ka tirsan ciidanka Soomaaliland ay weerar ku qaadeen iskahor dambe habeenimadii xalay ah guriga musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa arrintaasi xaqiijiyay xisbiga mucaaradka ah ee wadani, waxaana u hadlay xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi. Waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo tarayeen cagajuglaynta iyo caburinta ay ku hayso xukuumadda madaxweyne biixi mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiyada mucaaradka ah. Arrintaasi ayaa midaan la aqbali karin ku tilmaamay xalayto iyo beryahanba waxa socday cagajuglayn loo cagajuglaynayo asxaabta ugu sarreysa ee mucaaradka. Annagu haddaanu kuwayaga ka hadallo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo murashaxa in guryahooda lagu weexanayo oo lagu dul wareegayo oo dhoolatus iyo wax la mida la samaynayo, in lagu fiririqlaynayo inta gawaadhi sidii dhallinyarada gawaadhida ku tirtami jirtay gawaadhi ciidan ay ku fiririqleeyaan. Xalayto abaara afartii ama waa ku dhawaadkii salaada fajar ku dhawaadkeedii waxaa dhacday dhacdo aada u foolxun in ciidan guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani yimaado in ay halkaa ku fiririqleeyaan in ciidanka ilaalinaya murashaxa iyo ciidanka meesha yimi ay xabado isweydaarsadaan. Waxaasi waa amni darrada hadhowta cuqubo xun oo ballaaran ku yeelan karta Jamhuuriyadda Soomaaliland, sumcaddeedana wax u dhimaysa. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka waantowdo, ha ka waantowdo habdhaqanka cusub. Waa habdhaqanadii lagu arki jiray iyo astaamihii lagu arki jiray kalitaliska iyo dowladaha faashiistka ah iyo maanta socda. Waxaan leeyahay qof kasta oo laxajala kaga jirto Jamhuuriyadda Soomaaliland in waxyaabaha la joojiyo oo laga waantoobo. Qodobka kale, maalin dhoweyto staafka iyo ilaalada guddoomiyaha iyo murashaxa wadaniba waa loo yeedhay oo taliska u yeedhay guud soo xiroodaa la yidhi waxa la damcay in laga qaado. Ilaalada iyo staafkaas oo sifo sharciya oo sharcigeennu asteeyey ay kula joogaan iyagaa muwaadannimadoodii iyo damiirkoodii diiday inay soo xiroodaan waxaa loogu hanjabay in shaqada laga qaadayo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira, waana calaamadaha markay xukuumadii sii dhacayso lagu arki jiray. Annagu waxaan ku soo koobayaa murankani wuxuu ka bilaabmay, wuxuu murankani ka bilaabmay doorashooyinka, wuxuu ka bilaabmay qiiqisku qarinta xukuumadda Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi ay samaynaysa ay leedahay ururaa ka horeynaya doorashada madaxtooyada. Waxaan mar labaad caddaynayaa xeerka xeer 14 2011 ee ay maxkamaddu caddaysay inuu dhaqangal yahay. Maaha xeer doorasho urur, waa xeer diiwaangelineed. Qaybtii qaabilsanayd ama ahayd doorashada ee golaha deegaanada maxkamadda ayaa ka reebtay. Sidaa daraaddeed, haddii aan xeerka golaha wakiilada la geyn oo aan wax ka beddel lagu samayn, maaha xeer diiwaangelin mooye wax kale ku shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay raggan la ururaanu furanaynaa ee marba xafladaha dhigaya
قار كدا عذاب تشيرة ودون يجيني أورو رفران لكن والله سريعة حكومة دني أورو رنا ديار وماها دورشنا ديار وماها واحد ديار وطح إلى ما يريسو يجيني وقت جسدا كرتو قلنا ده أورو رضا فريسة ادون يسيني أورو رفرتان وحن لاحي بل وقتي جا يشجلك iye time table-ka loogu tala galay eega bal eega inay wax nafli ah halka idin ku jiraan waan ogahay rag badan oo madaxweyne Muuse la shaqeynayo ururada aanay daacad ka ahayn oo la soo diray inay ku jiraan laakiin inta daacada aan leeyahay arintan ururada waqtiga la idin kaga qaadayaa xukuumadani ururro uma jeedo doorashadii madaxtooyadana uma jeedo waxaan leeyahay inuu meel ka soo wada jeesano aynu ilaalinno xuquuqda muwaadiniinta reer Soomaaliland ay leedahay aynu ilaalinno xuquuqda abirka codka iyo rayiga iyo falsafada qofka abirka dareenka abirka mudaharaadka iyo banaanbaxa lagu sameeyo marka xukuumadda waxba laga garan waayo intaasiba waa inoo dan sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu beeniyay isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani dr abdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro uu ka guuray hoygii ka deganaa magaalada hargeysa gaar ahaan xaafadda shacabka isla markaana uu guuray xaafadda niyu hargeysa ee bariga magaalada hargeysa waxa dhacday in ay arintaasi keento iska hor imaad iyo in xabada la isku rido marka taasi waxay khalkhal gelinaysaa amniga wixii faahfaahin dheeraad ah inta dhaafsiisan waanu idin siinaynaa laakiin iminka waxaan idin sheegi karaa sida ay iigu soo gudbiyeen ciidamada ilaalada ilaalisa murashaxa in xabada la isku riday oo ay halka arin halisi ay ka dhici gaadhay cidina kumay dhaawicin laakiin waxa dhacaysa iminka mudaaharaadka salmiga ah ee sida asluubta wanaagsan loogu socdo in rasaas lagu rido maxaa u geeyay guriga murashaxa ee xisbiga wadani waa cagajuglayn iyo cadaadis iyo kabadbadis madaxweynaha waxaan dabada ka wado jooji baanu leenahay dalka iyo sumcadda wadankan iyo xuquuqda aynu aadamaha u halgamayno in aynu aqoonsi helo lixda bilood ee kugu dambaysa ha ku sabootiin inaad cagta mariso oo aad ku tumato waa waxba kama jiraan murashaxu warkaasi waa waxba kama jiraan murashaxu hooygiisii iyo gurigiisii buu degay marka waxba kama jiraan waa dacaayada ay faafinayso xukuumadda kulmiye ibraahim chakar cba tv hargeysa